kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu magaalada qaahir ee dalkaasi masar uga soo qayb galay wasiirada cadaaladda ee jaamacadda carabta kulankaas oo ay dowladda soomaaliya qayb ka ahayd waxyaabihii looga hadlay ayuu wasiirka markii uu dalka dib ugu soo laabtay ka warbixiyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta galmudugga ayaa waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in xilligan haweenka reer galmudug ay ka qayb qaataan maamulka galmudug iyo weliba tan federaalka ah barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa kulankaasi looga hadlayay doorka haweenka ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ayaa magaalada gurceel ee gobolka galgaduud waxa ay xukunno xafidaan ay ku riday laba ruux oo lagu eedeeyey in ay fuli rabeen qarax fashilmay oo ka dhacay halka barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona go-aanka maxkamadda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xisbiyada mucaaradka ee somalilan ayaa ka hor yimid go-aanka mudi kordhinta ee golaha guurtida ee maamulkaasi sidoo kale barnaamijka waxaa idinkuugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka soomaaliya oo sheegtay in gebihaanba la joojiyey muxaarado la filayay maanta in sheekh umul uu ka qabto magaalada muqdisho haddaba maxay tahay sababta iyo falanqee arrintaasi la xiriira ayaan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv ee u diyaar garooba waagaakan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya abukaati xasan xuseen xaajiya ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii 35-aad ee wasiirada cadaaladda jaamacadda carabta oo uu kaga soo qayb galay magaalada qaahira ee dalkaasi masar shirkaas oo ay ka qayb galayeen wasiirada cadaaladda ee wadamada jaamacadda carabta ku midaysan hadda wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi ay dowladda soomaaliya la hortagtay arrimo badan iyo sidii cadaaladda looga shaqayn lahaa hadda waxaan la daawataan wasiirka cadaaladda oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan warbixin yar inaan ka bixiyo aan rabo kulan aan ka qayb galnay oo ku saabsanaa arrimaha cadaaladda kulankaas oo ay iskugu yimaadeen wasiirada cadaaladda dowladaha carabta kulankaas oo ka dhacay xarunta jaamacadda carabta ay jaamacadda carabtana ay qabanqaabisay kulanku wuxuu ahaa kulankii 35-aad oo jaamacadda carabta ay yeelato ayna kasoo qayb galeen wasiirada cadaaladda oo jaamacadda carabta kulanka wuxuu ku xisaabsanaa arrimo badan oo la xiriira shuruucda wadamada carabta shuruucdaas oo looga hortagayo dhibaatooyin fara badan oo ka jira caalamka khaas ahaan wadamada carabta shuruucda oo meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa sharciga kahortaga dembiyada abaabulan sharciga kahortaga iyo la dagaalanka argagixisada sharciga kahortaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa
sharciga kahortag iyo la dagaalanka lacag dhigista shuruuca kale la xiriirta arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha waxaa kale lasoo bandhigay protokolaad fara badan oo la xiriira arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha waxaa kale laga hadlay ayadana dhibaatooyinka ka ganacsiga bini-aadinka iyo dhibaatadu keenayo maadaama haddii wadamada carabtana dagaalo ay ka jiraan argagixisada gacan weyn ku hayso waxaa lasla soo qaatay in shuruucdaas la horumariyo sidii wasaaradaha cadaaladaha dowladaha carabta ay ugu wada shaqayn lahaayeen waxaa noo hirgashay inaan khudbad aan ka jeedino halkaas oo ku baxday luuqada carabiga aan kaga hadalnay horumarka laga gaaray arrimahaas dalkeena Soomaaliya shuruucda aan diyaarinay ee hadda la geeyey baarlamaanka oo shuruucda hadda meesha lagu soo bandhigay qayb ka ahayd iyo horumarka guud oo dalka uu gaarayo waxaa kale noo hirgashay inaan la kulmno amiinu caam jaamacad dowlad carabiya inaan la kulmno oo aan guddoonsiino shahaada sharaf maadaama shaqo weyn uu ka hayo jaamacadda carabta waxaana ku boorinay in uu garab istaago markastaba maslaxada Soomaaliya iyo horumarkeeda wuxuuna noo ballan qaaday in arrintaas horey ugu soo shaqeeyey haddana ka shaqeyn doono waxaa kale looga hadlay shirkan in jaamacadda carabta khaasatan wasaaradaha cadaaladaha jaamacadda carabta inay sameystaan machad oo ay wadaagaan oo shuruucda diyaariso shuruucdana dadka ay ku tababarto waxaa kale lagu heshiiyey iyadana in majalo oo shuruucda dowladaha carabta lagu qorana la diyaariyo run ahaantii kulamo gaargaarna waan la yeelanay wasiiradaha cadaaladda khaasatan maghrib wafdiga ka socday oo wadahadal dheer aan ka galnay sidii loo horumarin lahaa cadaalad waxay noo sheegeen in isbedeladii ay dhawaan ku sameeyeen garsoorkooda iyo nidaamkooda cadaaladeed si fiican u hirgalay waxaan markaa iswadaarsanay wasiiro badan afkaar sidii loo horumarin lahaa bahda cadaaladda iyo garsoorka waxaana ku heshiinay inaan is-aragno markastaba si gooni ah iyo si guudba waxaa shirgudoominayay shirkan dowladda Qatar waxaana gadoonka lagala wareegay shirkan gudihiisa dowladda Suudaan oo ayada haysay shirkii hore insha Allah anagana waxaan rajaynaynaa Soomaali ahaan in mar un shirgudoomin doono shirarka jaamacadda carabta oo wasiirada cadaaladda aad iyo aad waan noo soo dhaweeyey waxaan aad iyo aad ugu xumeen dowlad ahaan Suuriya oo ka maqneed shirkan oo aan ogsoonahay in Soomaaliya wax badan garab istaagtay anagana wax badan baan ka maqneen oo hadda saaxadan ku soo noqonay aad iyo aadna waan noo soo dhaweeyey waana sii wada doonaa juhuudkan iyo dadaaladan aan wadno waxaana laisku xiri doonaa insha Allah sida hadda qorshuhu ahaa wasaaradaha arrimaha dibadda kulamadooda iyo kulamada wasaaradaha cadaaladda si sharci ahaan wasaaradaha cadaaladda ay ugu tala bixiyaan go'aamaha guud oo ay gaarayso jaamacadda carabta insha Allah waana guul ay ahayd insha Allah waana sii wada doonaa shirkan wuxuu socday hal maalin subaxdiisu u bilowday galabtii u dhamaaday waa shir runtii ajende badan lagu soo dhigay oo ay ka mid yihiin qaraaraadka iyo go'aamihii ka soo baxay aan meesha ku hayno horena wasaaradda cadaaladda ay u diyaarisay qaraaraadkaas iyo go'aamadaas ka soo baxay badidooda waxay u baahan yihiin in laga ansixiyo golaha wasiirada mise golaha baarlamaanka marka go'aano waaweyn ka soo baxay shirkan waana salaamintiina asalaamu calaykum maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa ma
الشقيه الا قروحي وامال حزبيدا معارضك سوماليلان ايا غبي هانبا waxay qaadeen muddo korinta ee golaha guurtida ee maamulka Soomaaliland ee ku kordhiyeen xilliga ee ku agtahay xilli doorashadooda kadib maanta gaar ahaan xarunta xisbiga wadani waxa kulan ku yeeshay xisbiyada mucaarad Soomaaliland ee kala ah uciid iyo wadani waxa ayna uga hor yimaadeen gudiga doorashada Soomaaliland iyo go'aankii gudiga guurtida ee muddo korinta lagu sameeyay golaha wakiilada Soomaaliland kulan kooda ayaa ahaa mid xasaasi ah waxa ayna ka soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegeen in madaxda Soomaaliland aysan xilligan aysan kordhin karin muddo xileedkooda iyagoo si gaar ah carabka ugu dhuftay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi inuu murasada talada dalka isla markaana uu dhaqmayo sida ay yiraahdeen kala talisnimo aan loo baahnayn hadda waxaan la daawataan shir jaraa'id ay Hargeysa ku qabteen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland kaoo ay kaga horyimideen go'aanka muddo korinta ee golaha guurtida iyo guddiga doorashada shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi u codiyay wadani arrimahan oo kaga jawaabaynaa kuwa u dambeeyayba waxaanu soo saarnay war saxaafadeedkan mowqifka labada xisbi mucaarad ee u codiyay wadani ee muddo korinta siyaasadeysan iyo xaaladda guud ee dalka shir ay maanta ay taariikhdu tahay 24ka bisha 12aad laba kun iyo sagaal iyo tobanka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadeysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay waxayna isla garteen qodobadan soo socda kow sida la wada og yahay golaha guurtida waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la-aan iyadoo ay muddo xiroodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la-aan iyada oo muddo xireedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood waxaana sib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin saddex sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyay golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa 2 sano ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii marorsaday dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ugu tuntay dalkiina ku maamulayo hannaanka litaalisnimaha saddex xisbiyada u cidiya wadani waxay cod dheer bulshada reer Soomaaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay afar labada xisbi ee u cidiya wadani waxay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo tala maroorsiga ee baal marsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed technical extension oo ahaa 10 bilood ugu dambeyn qodobka shanaad waxay labada xisbi ee u cidiya wadani si wada jir ah u cambaaraynayaan xarig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga wadani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba waxayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin Thank you.
واجا كان دا وديال إمين كان حق المدوكا كلن لوغا هاللايي دوركا هوينكا سوماليات كالينتا كولي هيني كقيب قاتان دور شوينكا ايا لغو قبتاي مقالة دو سمرابع عاصمة دا قلمدوك قدوميها قدقا فرسمادا معملو سمينتا قلمدوك او مقالة دو سمراب كلن كاسوا قيب قلي ايا وحا او كهاللاي مهيمدا هوينكا ايولي هين سياسة دا قلمدوك ايا وليبا تان فدرالكا ساقونا الشيغا ان هوينكا قلمدوك هل دونا قوندا دا اي كاغا آدان دانكا دورشا دا يو كورسيغا بارلابانكا هادي لسو دورتو ماموركا سيحي لبانا دو دا هادو حانا داواتان قدوميها قدiga فرسما دا ماموسمين تاقل مدوك واريما سي اوغا وربيحي هاوينكي او كولانكا لاغات هادان ناهي سواماري وحادة جرا موضامدة دوريدو او قد مقراضيات دا بدا او لابدها وادو يعني ميلا اي اوغو فرصدة بريهن دو ماركو او اوغو المقراضيات يو حكم ولاد يو حكم وسود جنت أي كلهم آل عنك الله يعني تفي عن هاي فصار عنا دمرات مكلا أو وده تأدوك سوبر باور كم الدول هو وده هون سياسة ده حاك جرة حتى لنا كا بقولك ولا عطني سده أنا جانو حنا بقولك ولا عطني أفر مركا هل هل بون تأيان هو جابني نامرات استيل أنا بقولك ولا عطني أفر واي وان وان كرونا أنا هدانا الصومالي فعلاً وحامهين صدق قدرة كفيرنا. لما قرب من الإسلام الفيري لما قرب من الفيري. قرب كأنا فيرن لحال ماشى كني. ولا الله حالك ما كاتي من ماشى لقي من المهم واي. ما الفرق كإيماني. ما الآن دمر حلو أجرينا كني. سياسة دي لحن كي حالي يا بعض الله بعض صدق وفين كجوتي. هل دي كاسدر المرحلة بدلي الظروفها. مال في عن أو الله إله معرفتي ماشي رب المرجو بالآن كنا عادين بمرة هلا ما ماشوا رب المرة تيجي بعصو مال ده حنصي مريه يا أنتي على سكت ما ده مركز مال معقول آه أو مركز لافيري مركز سبحان بر برد جاي ماشى كمان مال معقول يعني مرينا أنا بقول شو ولا بعثني أفر مرينا قولنا حتى لا يا فدرال في الصومالي ماشى أنا أسوء أنا الحواري أو ما أنت ماشى سكوا كمان مال معقول عمرنا ماشى أنا أسوء أنا الحواري إن دي لجارو إن يدمركو واحد يقال مالي كبر ضمبا أي هلا أو أسوأ تايد مثل ما ترى هم كانوا جد الدنيا ولا بشيء واهي إن يد نتلان إن أنا ما ركت أنا ودرني إن أنا ما ركت أي نوضحان إن أنا ما ركت أنا لبشان يو وحي وانا هذا نحرستي يا رحمة دي يا كالجعلتي وحي أنت وانا اللي بشيء كذا أنت أي حق أصير أي سئني كبر أي هلا أنا يوم سويت نسأله حواي هدانا جودي أهم شروطنا وشروط دفتر عام وح ودم عندي قفك سو حلا قبنا قبل يويل مدو دون هذا نوره يعني شروط على جهة بايا أفرع عسوس عادي أو في شرع يوصل به دون جودي أنا أوصل صار دون شروط على جهة بايا أنا يقول أهم خمس سر جودي حواي إن حق الجنو هو بينه عدي كحد جبتنا عن ده إنه ملدي كيرة يو وحي الله تعالى قال دمر الصومالية ورهاد بقى في صدق ولي وحن جود جرنا عرمه قال مدوك لنا عكلنا مجال هذا جرعيل إمام الكاسي قال مدوك أي وحى إذا محكمة درجة كبار علم هذا قلب كسيدة إمام تأي كل واقضي حكم عقابات لقول هذي لبروح أو لقول هذي إني كدم بيين قرا لا اكتي اسلامر كان فشل مايكا او لا ربي مدحدا لسونا والجماعه ديغانده قلمدو فرحان او فشل ماي بلسي عيدمدا امانكا امامولك قلمدو اي فشليان قيبتودا لسونا والجماعه ايا وها او اها ميد قف اسو ميداميه او دونين اسكو قرخيه غوب اي lugu xusay munaasabad ku aadan ciidamadii dhawaan ku geeriyooday dagaal al shabaab ee la galeen ciidamada ahlus sunna wal jamaa'a oo sanadkii mar lagu qabtay magaalada gurceel hadda maxkamadda darajada koobaad ayaa waxa ay ragasi markii dhageysatay eedeynta loo soo jeediyay ku xukuntay xabsi daa'im hadda waxaan daawataan gaashaan sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad oo xukunkaani uga dhawaaqay magaalada usmaare بسم الله محكمة درجة كواد عندما غلب كسيدا وحيكون دواغي ساقو آنك دعوة غابات كيلوه استيء ذي سنيال كو محمود عبد الرحمن سيدح يلبات جرأة انا بشارو علي حسن
kuda shisako labo ali dubad nurasiyad afartan iyo lix jir ah ina maryam faarax abdulle ku dhashay galgaduud kuwaas oo xafiiska xeeraynta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in ay ka tirsan yihiin kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta eedaysanaha koowaad maxamuud cabdi cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti halige iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakadda qaraxa isla markaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay guriceel 23-kii bishii sanad 2019 eedaysanaha labaad cali dhubad nuurasiyaad waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda al-shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay guriceel 23-kii bishii sanad 2019 isla markaana uu keenay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda dood dheer kadib maxkamaddu markay dhagaysatay qiraalka eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab isla markaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen guriceel sidaasna uu eedaysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane cali dhubad nuurasiyaad uu ka hor cadeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda al-shabaab oo jooga degmada ceelbuur kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo sidaasna uu ku geeyey xafladdii marka ay dhagaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay guriceel uu u yimid eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan kana dalbaday in uu xafladda gabay ka jeediyo iyaguna ay ka diideen kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakadda qaraxa sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin kadibna ay xireen sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysane cali dhubad nuurasiyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib sidaasna ay ku soo xireen kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah kow dukumentida ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane labo taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane saddex jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad markay dhagaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow dembiile shabaab maxamuud cabdi cabdiraxmaan labo dembiile shabaab cali dhubad nuurasiyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq guud ahaan qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasiir guuleed haddii barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle Thank you.